Negro, il prosopo di Torrenzo. Soo aadaysid dhulkan oo aad luk soo aadaysid magaari wadooyinka waa noocan, waa cidlo, waana cabsi cabsi intaasi ogaan muhiim jidda. Markaa meeshaan maraysid mana dheerayn kartid baabuurka. Sidii qof meyd wado. Meeshaan haddii lagu soo bursado orod ma jiro. Ilaah loo gargaaray. تحدر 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 وي ماشي.
متحدر بقى لو صعد Oh, 5,000.